gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye ee magaalada gabiley ayaa xariga ka jiray xafiisyo cusub oo xisbigaasi halkaasi ku yeelanayo. warkaasi waxay noo hayay waryaayaga sakariye nuux ibraahin. mid ka mida beelaha dega gobolka Gabiley ayaa maanta xafiis cusub oo qalabaysan ku wareejisay xisbiga kulmiye. xafiiskani cusub oo ku yaala magaalada Wajaale ayaa waxa xadhiga ka jaray gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Tog Wajaale ee xisbigaasi. xuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi xafiiska ku wareejisay xisbiga kulmiye waxay tilmaamay u tahay inay beeshu si ballaaran u taageersan tahay xisbiga muxaafadka ee talada dalka haya iyo musharaxa xisbiga golaha Muuse Bihi Cabdi. masayrka beesha kisho waa kaa idin muuqda ee arkaysaan iyaga kaashalay ama xarayto halkan wax ka shaaciyeen waxba kama jiraan. inta iyadaa waxaan u malaynayaa 12-kaygi caaqil nagama maqnaa ee jiibkiina waa fadhiyaan waan salaamayaa dadweynaha faraha badan ee xisbiga kulmiye taageerayaashiisa ee goobtan maanta ku sugan, hadday yihiin ururada, hadday yihiin xisbiyiinta, hadday yihiin dadweynaha faraha badan ee sharafka badan ee halkan isugu yimiday. waxaan joognaa Wajaale, degmada Tog Wajaale, waxaanu furanaa xafiis, waan furanayaa xisbiga kulmiye. haddaan yar idin tibaaxo, waa xafiiskii ugu horreeyay gobol ahaan aanu maanta anagu ka jarayna xariga. waxaa soo socda beesha waxay codsatay in iminka looga jaro beesha gasho runtii beel taariikh weyn leh. waxaa laakiin soo socda 104 xafiis oo toddobaadkan wadda laga qaadaya soo socda. aad iyo aad bay u mahadsanyihiin ciddii soo abaabushay iyo sida looga shaqeeyay qurxiisa. waxaan furaynaa bisankeenu u qabanaynaa waa xafiiskii guusha kulmiye haddii alla. intaasi kadib munaasibad dhoola tusa oo ay beeshaasi ku muujinayso cududa taageera u hayso xisbiga kulmiye iyo mujaahid Muuse Bihi Cabdi ayaa lagu qabtay hoteelka Geelle ee degmada Tog Wajaale. munaasibaddaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xuqaasha waxgaradka dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka beeshaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley maamulka degmada Tog Wajaale. waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa Muuse Bihi Cabdi maanta dalka meel kasta oo Soomaaliland ka mid ah xaq buu wax kaga doonayaa. waa nin ka soo qayb qaatay 3 halgan ee dalkani soo maray. allahu akbar. xisbiga kulmiye hagu laysto, xisbiga kulmiye hagu laysto, Muuse Bihi Cabdi hagu laysto, Muuse Bihi Cabdi hagu laysto. waxaan idiin sheegayaa sidiiba inuu yahay ku ay maanta muxuu ahaa wada saxday ummadda Soomaaliland cid kasta oo kula tartanta. waxaanu idiin sheegaynaa in aan ka faras wanaagsan nahay, inaan ka sahay wanaagsan nahay. sikriye nuux ibraahin somali cable degmada Tog Wajaale.